sabadan oo ku saabsan in dawladda Mareykanka ay dhexdhexaadinayso maamulka reer Khartoum ee dibadda loo aasay iyo waliba maamulka Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa soo baxday 24 saac ee ugu dambeeyay kadib markii saansaan colaadeed laga dareemay xadka ay wadaagaan labada maamul. Haddaba arrintan waxa ka weydiinay saaxiibka Goori oo asagoo indhaha ku hayay gabi ahaanba xaaladaha ka taagan deegaanadaasi. Goori, qaabkay dawladda Mareykanka u dhexdhexaadinaysa bal arrinta ku darba. Horta waa maasan tahay ninka lagu magacaabo Furgudow. Xaaladda horta ka taagan waa la ogyahay magaalada maxalliga Laascaanood iyo magaalada Hargeysa dhibka u dhexeeya dadku ogyihiin. Marka muddooyinka lasoo dhaafay qaab dagaalka loo joojiyay ayaa la raadinayay laakiin ma suuragelin. Hadda labada dhinac waxaa dhexgalay dawladda Mareykanka waxayna rabtaa in heshiis dhex dhigto si loo joojiyo dagaalada u dhexeeya labada dhinac. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana waxay ku dadaalayaan inay dagaal qaadaan isla markaana waxay rabaan inay dib u qabsadaan deegaanadii laga soo saaray. Taas marka ma sahlano. Marka dawladda Mareykanka xeeladaha dagaal inta la gelin, ha la joojiyo dagaalka, wada hadalna ha la galo si xuduudahana looga wada hadlo, xabadana loo joojiyo, san si ka duwanna markaasi loo heshiiyo. Marka SSC Khartoum iyadu marna dib ugu laabamayso Soomaaliland oo arrintaas go'aan ka gaartay mar hore lagu kala tagay, laakiin waxay rabtaa in xuduudaha laga wada hadlo, labada qolana qolo walba meesheeda ay joogto si aan laisugu soo xadgudbin mar kale. Laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay ku adkaysanayaan inay mar walba dagaal geli doonaan, soona afjir doonaan nimanka ay ugu magacaabeen huwanta, markaasna ay tegi doonaan magaalada Laascaanood iyo Yoocada iyo Garoobo iyo meel kasta oo ay sheegeen in xuduuddii Britishka oo ayagu ku wareejiyey wixii ka sukay inay la wareegi doonaan. Laakiin maxaa taas ka horreeya dagaalka ka horreeya ciidamada Soomaaliland hadda dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen magaalada Oog, waxayna 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir ka baxeen magaalada Oog ayagoo ku wajahan dhanka ay SSC gaar ahaan deegaanka Kuumeys. Marka labada dhinac waxaa umalaysaa inaa dagaal ay qaarka u saaran yihiin. Safiir marka Muqdisho ka tagay oo Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa wuxuu joogaa magaalada Hargeysa isagoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkaasi maxaa la yiraahdaa Soomaaliland la kulmay, sheegayna in dagaalka la joojin doono, labada dhinacna inay amarka qaataan qoladii ku xadgudubtay oo dagaalka sii wadana in markaasi laga yeeli doonan oo ama markaasi la duldhiga ama roo culus. Marka taas ayaa hadda warka ugu dambeeyay dhankan iyo dhexdhexaadinta. Waan garanay haddii aan u gudubno dhanka koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kiin dhawaaleba u xayd xaydanayay la dagaalanka kooxaha ka durdurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya. Marka iyada maxaa ugu dambeysay koonfurta? Intaan u gudbin, ninkii warcanda ah la taliyaha amniga ee Soomaaliland wuxuu leeyahay horta aniga weeraran qaada. Soo wasiirka arrimaha gudaha maahay? Wasiirka arrimaha kaahin aa ladhaha. Ninkan waa waran cadda la yiraahdaa, waa la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirkii arrimaha gudaha mar hore ahaan jiray hadda laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan dhahay amni shishihan ahaa aniga dagaalkan si fiican u aqaana. Isha iyo fartaan toogtaa u dhahay dadka marka garaadada farta aan ka toogan doonay isha waxaa ka mid oo dhahay garaad jaamac gala dagaalka ninka la yiraahdo, iyo waxaa ka mid oo dhahay Cabdi Madoobe iyo Fardhiye, saddexdaas nin dadka oo isha aan ka toogan doonay ka mid yihiin. Dagaal gala oo dhaa weliba safka oran gala oo wuxuu dhaa tuutaha xiran aanay. Marka waxaa umalaysaa waran cadda meesha dagaalka gala iyo Faisal Cali Waraabe iyo wasiirkaahi. Laakiin waraacdoorta waa laga yaabaa inuu gala, laakiin Faisal Cali Waraabe waa digdiglo weyn. Waran cadda naftikiisa hadda afkina ka booteena ila taa, sababto dagaalku ma sahlan. Wuxuu leeyahay waagi siyaad bara ilaa hadda anigu waxaan u yiri dadka khatar Soomaali dhan waa ay taqaanaa yiri aniga. Isha meel ahayn ma toogto dhah, dad aan xabad ku rido isha aan ka toogana ma jirto. Marka de garaadada iyo cadmado baxna ku jira nin iyo Fardhiye ninka la yiraahdo, inta isha laga toogi lahaa xaalad sidaa laga bedelaa la dhihi lahaa. Marka de meeshu dagaal la yahay mar walba qolo marba qolo cusub aa soo baxaysa. Waa sidaa weeye, laakiin horta waxaan kuu hubaa Soomaaliland inay samri la'dah nimankii saaq la odhan jiray, horta waa samri la'yihiin. SSC-na ma xoog yar, ma tabar yar. SSC-na waxa weeye maamul iyo nidaam ba uu bidhaamay sidii lagu qabsado habeenka xaalad tagay inay wada hadal ku daayaan mooyaane. SSC waxay samaystay ciidamo boolis ah, waxay samaystay ciidamo oo xasilinta la yiraahdo oo shalay rag loo magacaabay taliyaal sarsare loo magacaabay. Xasilinta magaalada Muqdisho kama qabsatay? Xasilinta magaalada Laascaanood soo baxday. Xasilinta socoto, weli waxay sheegay ragga qamriga magaalada soo gelinaya in la toogan doono, oo waxay dhahaan weli yaro noo hawato qamriga magaalada soo gelinaya. Hadhow dadka dhibaya ma yeeli doona dhehen. Haddaba nin walba ha ceshta ilmihiisa iyo qamriga balaayada ku dhex jiro, annagu waan toogan doonaa, man wax kaloo sameyna digniina siinana digni markaa siinana kadib toogashaa ku xogtay dhehen. Marka waxaa umalaysaa Laascaanood in amnigeeda la hagaajin doono, dad badan oo mas-uuliyiin soo booqanay, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay ka mid yihiin, caalamka dadaa kaga imaanayo wufuud heer sare oo caalami imaanayso, hay-adihii imaanayo
marka waxa dhayn magaaladii oo qamar iyo balaayo lagu dhacay hadan rasaasta la iska riday oo dhalinyaro maxal aad u cabsano hub iska wada lagu dhacay mamnuuc waalid waxa wal joojiyay garaadooda horumar iyo deegaan hadda cusub ayay hor qabsanayaan oo hadda aragnay gobolka Sanaag oo isku fidiyeen ciidamada SSC dhankaani oog waxaan leenahay lagu sii socdaa oo xaalad mar marka dambeysa oo si balaarnaysa marka nimankan maamulkooda iyo wuxuu isku tashteen qof aan ka baryeyno waxay dhahayaan ma yiraahdo maamul ha way gooniyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Xasan Maxamuud ee horta ee dagaal ku jira ee waxaan magaalada Dhusmare kula kulmay Cali Jeeto Cusmaan oo ninkii aad taqaanay weerar ku qaad jiray ururka Al-Shabaab ayaa tagay meesha Dhusmare bilaa marka dagaalada waa is kala saaray dadka ee waxa beesha habargeed waxay dhulkeeda loo daayay hadda umidu ku xoreysatay inta ka hartana ha xoreysato laakiin hadda wax soo haray oo la fiirinay waa dhulka Duuble iyo Mursade marka ayagana waxa lagu dar xawaadle Duuble iyo Mursade xawaadle xal isku loo noqdo dhulka Mursade Duuble ka maqan gacanta ku soo dhiga markaas kadib abgaal ay u taa dhulka ka maqan inuu gacanta ku soo dhigo habargeedna wax dhul yar ka maqan ayay in gacanta ku soo dhigto waa la kala qaybi marka cala jeeto haddu wuxuu ku soo laaban doonaa magaalada Maxaas waxaana ka dhaqaaq doonaa magaalada Maxaas ciidamada beesha Mursade iyo kuud Duuble iyo cala jeeto ciidamadiisa oo maxaa jiraa beesha Xawaadla saddexdaas oo dagaalka halkaas ka gali doono abgal waxa loo dayay dhulkoodana xoreystaan habargeedna waxa loo dayay dhulkaas inay ka xoreystaan madaxweynaha Dhusmare uu joogaa kulamo ka wada oo ragii baarlamaanka tagay oo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xaashi ay tageen jiid hore dagaalkaan tageena xilwa dhagdheer ay tagay oo beesha Mursade ka soo jeedo wuxuu sheegay in dagaalka ay meel ku jahadan ay laayeen asagii Xasim Maxamuud wuxuu sheegay in taariikhdu hore in xunta ay laga yaabo laakiin hadda inay meeshan ku dhimo doonaan qorogay tii qaatan meel fiican ay ku dhintaan inay helaan marka wuxuu yiraahdaa la iska ma yilaayo shabaab iyo anaga waa isku jahadi karnaa waa isku dhamaan karnaa moogi wuxuu yiraahdaa la iska ma yilaayo dagaalkan gali doona jiid hore tagayna maana qorogan qaadanayna dhahayn sababtoo waxa laga yaabo inay inaan siyaasad iyo maxaa la xukunay ku soo wareernaa laga yaabo qoryahan marka kooxaha koonfurta Soomaali ka durdurdeeya waxaa jiray waaga hore markay dharbaaxadu ku dhacday in ay wada hadal iyo wax dalbanayeen haatan maxaa isla dhariijinayaan madaxda wada hadal inaan la hadlayno horta oo garada madaxweynaha xalay iyo habeen hore uu hadlayay wuxuu sheegay in shabaabkii ka soo laabto iska daayay arrintaas in la cafin doono fursadna waa taa haddaad kasoo baxdaan ood kasoo dadka Soomaalida tihiin fikirka qaldan haddaad kasoo wareegtaan waa idin soo dhoweynanaa horta taas soo dhoweyn weyna loo sameeyey laakiin haddii qofka fikrad ku sii adkaysto oo madax ciidda ka cishto oo yiri waa dagaalama hadda wuxuu yiri nagama tiri badnidin nagama awood badnidin nagama ciidan badnidin maalna nagama badnidin waa isku dhamaanaynaa hooyir marka taas waxay u ag tahay in markaan kadib shabaab oo soo afjarmay teeda kale wuxuu sheegay shabaabka in lagala dagaalami doono mudug iyo deganada galguduud kaliya laakiin laisla aadi doono meel walba shabaab tagaan Soomaali ras kanboon ila ras aser shabaab kuma sugnaan karo yar iskula sugnaan karo inta badan lagu xaanto waa labada maamul goboleed ee marka laga yimaado shabaabku inay isdifaacaan ayaguba aan ogolayn in lala dagaalamo shabaabka oo dee sabab ka dhaxaysan aan la garanaynin waa madaxweynaha Jubaland iyo Cabdicaziz lafta garan labadooda ma ogolaalay haa labadooda hadda ma ogolo laakiin mar hadii mudug laga soo dhamaado oo galguud laga soo dhamaado dhankaas koonfurta dhulka hawiyaha deg hadii laga soo dhamaado oo dhanka isla soo aado hadda shabaabku waxay noqonayaan in dawladda federaalka Soomaaliya af gooyo iyo dhulkan markaa wixii kasoo dambeeyay in ay ka xirato koonfur galbeed iyo Jubaland ba halgaleen ay noqoto taas markii intay naqaleed waxa la leeyahay ha ku dadaalo Axmedowba dantisa ku jirto oo wuxuu is leeyahay hadii oo maxaa la yiraahdaa nimankan ayaga meesha laga saaro dhuxushii iyo ganacsiga meesha ka baxay oo shabaabku dhuxushii soo gadaan ganacsiga waxaa Kenya iyo waxaa qabsado iyo nimankii ilaada Jubaland oo lagu daray shabaabka marka halkaas dhaqaale ku jiro Axmedow hadii meesha arintu dhoons laga xiro asagu ma rabo teeda kale hadii oo bu'aalo la qabto Axmedow asagana waxa way doorasho dhacayso meesha ka baxaa lafta gareen naftigiisa hadii doorashada la qabto oo markaasi Jubaland ay toos meesha leer koonfur galbeed doorasho laga qabto asaguna meesha ka baxaa marka waxa roo shabaab la dagaalay kana yeelay inuu dhaho xaalad isku cakirnaato muddo uu sii joogo marka nin walba arkayseed maamul gobolada is dhijinaya meel isku adkeenay dantiisoo ka fikiraa moogidan Soomaaliyeed ma hay marka arintaas ugu dambeyn oo loo kala bixi doona madaxweynaha hadda wuxuu sheegay hadduu kasoo dhamaado in mudug in loo soo wareegi doono koonfurta Soomaaliya shabaabkana meel kasta ay tagaan aan looga hari doono waad mahadsantahay horta faragudow shirka ka socda ee magaalada Adama hadda lagu qiimeynayo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xubnaha ka ah weli meel wanaagsan buu marahayaa waxaan la sheegayaa qolada Soomaalida qiimeyntii ugu dambeysay inay ayagu hadda lagu qaaday in ay dhexdooda walaac iyo kala shaki uu soo kala dhex fod saaray sidoo kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka Ethiopia wuxuu qorsheynayaa shirka markuu soo gabagabo
إن وصدح مامل قبريد مدحوين ياشوض وحلكة كقادة دونه وحانا كمد مدحوينها دولدين كالصومالي مصطفى محمد عمر ووركو أي شيء هيان شركة مالمها فود نوصايا مركو سوق بقوه إن حلكة لقى قادة دونه قفك لقو بدلي ميسك سارنا ولي لما عطينين لكن سيصحظة حكت ربطي آن هاللي إني مصطفى محمد عمر حلك لقى قاضي هيو لقونا بدلي دونا لنا عفدر على كحبين لقى سين دونا جاك هذا سواء أنا هين جاك صار لكن جاك خاصة أي سيدا حكت أمكو هاللي وحنا كسر حاجة إني ورر كاس ورباهين تدولة دفدر على كإثيوبيا لقدة أحمرية كهذاشة تاسو أنسو ترجوني وحنا ورر كوجودن بي إني مصطفى حلك لقى قاضي تاسا مسك هذا صارن وحقلو مسك صارن مدحوينها أسرعنا عن فرتا حلك أي أسرعنا لقى قاضي هيا وحنا لقوا بدله هيا ننكل وكسر جدا لين ع جيبوتي الله ربه إنه لبدة الدولة جيبوتي إيو إثيوبيا ويارو كنقطة وحرد ورقصنا إسكحرن سدوا كله وحلا شيء هي مدحوينها أي أسرعنا سيدا مذا إني أسرعنا حلك أسرعنا لقى قاضي دونه أسرعنا ولا معدين قفك لقوا بدله هيا هسا أهاتي واحد مودا ولا إنه سوفت ساري مدحوينها الدولة ديان كصومالي دا oo hadda qiimeyntii la sameeyay in uu ku dhacay oo waxyaalo badan oo markii la qiimeeyay uu ku dhacay ba meesha ka soo baxay saasartay wasaaruhu wuxuu go'aansaday inuu xilka gabi ahaanba uu ka qaado xilligan maanta lagu jiro inuu soo qalbi karin ee waan garanay marka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaynu ku tabinay shirkeeniyo ee barnaamijkeeniyo hore in uu ku dhax dagaalamayo shirka xisbiga EPP oo loo xoogan uu ka wado inkastoo asaga kooxdiisi ay kala jabeen marka maxay kugu muuqataa ee madaxweynuhu waxa lagu eedeynayay asaga iyo kooxdiisa ba hadda xukunka haya ee golihiisa wasiirada Muusmaasoo aad u farabadan taas oo ayagu ay ku balameen markay meesha tagaan in wax ayaga musuqo ay galeen in ay isqariyaan oo aysan sheegin hasa ahaatee dhaxdoodii ayaa isfashilay oo midba midka kale waxa weeye wuxuu ku noqday mudac hadda waxa wararku ay sheegayaan in aan xitaa hoteelka laysa saxnaan laysa salaam inuu wajiga laga kala jeesiyay Mustafaana wuxuu damcay wax badan inuu arinta uu qos ayaga dhaxdooda uu u qariyay hasa ahaatee qayb ayaga kamida oo Mustafa lana shaqeyn lakiin si hoosana mucaarad ugu ahaa inay ma fashileen ba marka hadda ugu dambeyntii waxaad moodaa qiimeyntii meesha ka dhacday in ay ku fashilmeen haddana waxa weeye waxa qorsheysan in xilka laga qaado waxaana lagu helay waxyaalo fara badan oo istamarin aad u fara badan oo kana baxsan dastuurka dalka iyo midka maamul goboleedka ee deegaanka u yaala marka waxaan sidii karnaa Mustafa waxaad moodaa hadda walwal fara badan ma soo wadnuna farta ku haya ee waa garnay ee ma isleedahay marka adiga marka raayigaada ku darsato xisbiga EPP na aad qiimeyso mahadow ee ma isleedahay madaxweyne Mustafa waxa jiray marar fara badan oo leeyay shirka laga qaadahay way soo dhamaatay madaxweynihii wasiirka arrimaha dibadda loo wada waa kan waa fatuud haddana ninka dhalada muruqan uu ka guuleystay inkastoo lagu soo qaaday dagaalo fara badan oo siyaasadeed haddana uu ka guuleystay marka adiga raayigaada iyo aqalkaada aad ku darsato ma isleedahay madaxweyne Mustafa arintan xisbiga qiimeynta EPP amaanta uu ka guuleysan karaa sababtuna Itoobiya dagaal ka socda oo dagaal ka furan isbeddel hadduu yimaadana inta isla qabsanayaan maamulkaasi cusub iyo kuwan dambe waxay noqonaysaa muddo waqti ayay noqonaysaa marka ma isleedahay in ama la daayo ama asagu siyaasadiisu intuu hormariyo inuu wax kasbada laga yaabo kulli gacan taag baa dhici doona ee horta Mustafa waa nin waxa weeye aad xagga istaambarinta ee uu aad ugu fiican yahay marka qaybaha yar khiyaanada maaragtay iyo wax istaamaritaanka uu ku fiican yahay iyo soo dumashada mid kale ee dawladda federaalka ee EPP aad bay isku fiican yahay Mustafa Sadow saxta waa nin aqoon yahay xitaa dawladda federaalka waxyaalaha fara badan oo ama ay rabto inay report laga qoro ama beesha caalamka in badan ama hay'adaha caalamiga laga dhadhacsiyo ee ninkan hay'ada international uu la soo shaqeeyay marka waxyaalaha fara badan oo damcay dawladda federaalka inay ka dhadhiciso wadamada ama hay'adaha ka dhadhiciso badana kama maranto way u yartaa reportyada iyo waxyaalo fara badan buu fuliyaa waa sida hadda wararka soo baxay xilka laga qaaday dawladda uga maar meelahay ee ay rabto inay xil dawladda gudaha federaalka ay ka siiso marka waa laga yaabaa Mustafa in uu asagoo laga yaabaa inuu kalsooni ka helo inkastoo hadda wararkan soo baxay ay yihiin kuwa hoose
لكن هو هذا ستوس أشر الشعب أين صحيح محلقة يا با إن وحون استحر الحرة أو أرنتن أو كبح صدق أو بدحون يشك على حلك لقى الحلك يصير نسوي جو ويدع كرتا إن لقى طور أو محام كلها صار الحلك سكتة اللوض ويدع كرتا إن قصته أن أجن هاي نما كا معارض كي هذا فرد قدوية على السواء كسر جدا سجى قابك وح وضع أدور الليل إن أي أيضا لفت وضع أي كذب وضعنا كل سهيان وراقة فرب ضن إيه دعوه فرب ضن إيه كيسس إيو وح قصته دمبي أو مركا سجى يروح استمر يدا نما كا هذا كوش داية جيني عديمة جيني وعيك فرق والله يا با إني عديمة حس حتى لغة هري إني لغة قاضو صاد ولا صعدوا دولة الدجان كه مدحويني هذا وحبا ولا صاد دور طلع لكن دورش مجرد وقف مركو ولا صاد مجا عبي أو إسكان نومينيت اللي هو مجا عبستان كوي ماذا هدول هدي لا ضم ولا قاعد كره حلك وحقلوا الدجان كصومالي ده وبسيد إيري هيبة هدنا أنا قف كهدي حقو والغش كي أما استمر دجان كصومالي ده مدحويني هذا الوعد وحن ابن هي دولة فدرال كإن أي أولاد قانت صحن أي أولاد قم من مامول قولة ذكر دلك إثيوبيا تاس أو دولد مركي قفك مدحوينها طلبا لك قاضة ولا حرة ولبن هذا مدحوين كي كوري وحريه وحريني هاي هو خلف ربضنا ولا حرة هو حاجة لا إثيوبيا أي شيء أو محقق هاي كلا دسبل لوجود لي مركا سي كبحسن مملوضة كله أما عدم دير عبرين حوجة يا هرد سمالي ذا لولا نقمة مركا وامدة وحوي مركز ت مركا سمالي ذا يقوم ذا كله الباب كوضع مركا يسكن عن سمالي ذا دنبي قلوية مركا سمالي ذا مركز ت وحكرنا دحسن أيضا إن أنس أهين بقلبي أهنتوت إن أنس توبيان صح هاي توبيان كانوا وحكرنا دحسن إن ده كان صوم أيين ده سمالي مبدأ سوماليو إنه والباب إنه أمسين مركا مصطفى والغي يابا أدو قبل قبليني إنه حل كان أرد نقول سنة الغي يابا إن أقرأ الحرار وربا حرق لو طرنا الغي يابا ودمي ووين لوحه وان قلت لا بد ما تحويله متحويلها عفرته وأول أربعة يمد كان سيدامو أيجا محل وسوء ذي أو ماشى أيجا نمسكوا سارين أيجنا قيمين بكو صعطه قيمين تبعنا أيجنا أي كده عن ماشان مسق ماسق إيو واحد استمرين إيو وحيا لفرا بضم بالسكو أيضا هي مركا لبضو بق وحي كده عن أرنتي فرجلين ت وحن وضع أرنتي لوجو ذي أرنتي مسقي مسقي إيو واحد استمرين إيو واحد استمرين تي وحي بق أيجنا يا كده عن مركا أيجنا ساس أبا أيجنا حلك لغة هذا هي مركا أبينا wuxuu rabaa dad asaga gacantisa ku jira hadba soo doono madaxweynayaasha kala way murban soo muqdi tubeeyaan way murban aan farto waxa ogtahay maalinkii hadda agjar la soo jeediyay ciidamada oo hadda kala dilay new police aan farto way diiday ka hor imaatay ormodana la lama hadlin siidaamada sano kala way hadashay oo ka hor imaatay xamarad oo taa dagaalkan ku socday ka hor imaatay diidayba marka نمكن كان كلا وي كهر مادان لكن الصومال مر دائم يدو حيت هاي واتدك جيل كلا قاطع أمرك مركو كون كلا وحلقة يابا إن وكتر يا ماي رئيس الوزراء هو وحاسجا لدك وكسر جيد ساستر تدو حور بعضت عسجا وكوشا قين كلا إن ماشي وجيه ما دام الصومال دو كلا إنسان يقول رد مر معي أيين أديات بدو ما حسنت هاي دو ديال hadii aan idinku daaro waxa kale oo jira deegaanka maxarada wali waxa ka socda dagaal xoogan oo u dhaxaya ciidamada faano iyo wali ma kala kayaaga waxana la tilmaamayaa in ma kala kayaagu ay dalbanayaan ciidamada dheeriya waxana toddobaadkii ugu dambeeyay deegaanadaasi lagu dood gureeyay ciidamada adu fara badan oo ka socda qoomiyada oromada oo ah ciidamada specialka lagu tilmaamo gaar ahaan wali kuwa liyo booliska ee ka hawlgala deegaanadaasi waxa kale oo iyadana deegaanadaasi gaaray ciidamo 6 kun oo ka tirsan ciidamada ma kayaaga kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalada ka socda dhanka bari ee deegaanada aan ilaahde amxaarada waxaana faanada la tilmaamaya in ay laftigoodu ay ku jiraan isabaabul xoogan meesha dadka qaarkii ama dadka aan la isgareeya ay ku tilmaamayaan in deegaanka amxaarada gabi ahaanba qoomiyada amxaarada ay wada qaateen hubka oo ay u qaateen ciidamada makalkayaga kuwaasi oo laga dhaadhiciyay in ay gabi ahaanba isirsifeen ay ka wadaan deegaanadooda haddaba hay'adaha xuquuqul insaanka iyo waliba kuwa beesha caalamka ayaa dawladda Itoobiya waxay ugu baaqayaan in dagaalkaasi si degdeg ah loo joojiyo maadaama xaaladu ay tahay mid culus oo khasaaruhuna inta uu ka sii badanayo haddaba arintan waxaan wax ka weydiinay si kooban dagaalka ka socda deegaanada amxaarada mustaqbalkiisu muxuu ku dhamaan doonaa
ما أمحارو وجوليسون دون تام مسا أبي أيك جوليسون دورا أنا تسمع حكوا ديني نك أنت بدن كف على هذا أري ما السياسة ده يقولي الملتيري هو مصر ما حد أو أن أنا تسمع حكوا ديني ما هذا هذان أمحارو ده وحكوا ديني قب كي كولا مقطع أمحارو ده مستقبل قاضي يعني نقدنه أمحارو ده هرت وحد لصعتها إني تبي أنك تبقى يجوا إسكيلي يهين أو يهين بقرطويدي أدوك في حيل ثلاثة والله صعتها مركا حتى أمحارو ده تقال كان أي شيء وحد مده إن أي أبي يقولي صندوق وحكي يقولي صندوق الدولة ترقب برا مصر إيو حقرها أي كمتها يكون إلتري يجري أو تاجر وين سيا ساستر تدقال كان أبي إن بدو بوده ولينا حتى وكره وحاول بحد مدة إن وكرهين لاجي وعيد مدي صح هذا معلمه أنا عبد ما يويسه لبك عدي فانه وشو قال علم بيسمين عيد مدة ملتري إن تدقال كاس أدبي أو جبن هذا مر لبات وحد مدة أبي إنه حتى قرشين هي إنه بلد حادن ورجبلات كيجد يو وحود الصدي عطسي تاسو وجر إنا ساق على الحجلا عجيج أحمرات وهلك هالشيء سلوس بيج مركي أبي واحد مدة أحمرات سيدي وأسوق أملين هي سكب دلن يا هذا خوش النقطي هذا أنا واحد مدة أنا أحرمت أسرع أي للي عصبت عيد ميلاد سنة دجال كا أي كجبن أسوق دامج خرة أي وقرسي دجال كي تكرين وعيد ميلاد سو أي هلك كجبن إذا ماذا هذا دجال من واحد إذا ما جر وهذا تبارك وهذا لحبلط لو الدبلجة سو تبارك مركا هو أنا واحد مدة إنه دجال كي سو أفتير اللي يهين مركا لبق أم بعمر نهونسا إنه أبي وفرحة وكلب حق وسكداي وهشيس أسوق سج شخصين هم وألقى طعم حار iyey in ahmarad uu dhaho urgobaladka igaad codsiga u dirsay inay soo kala dhaxgalaan oo wada hadal ay u sameeyaan oo halkaas heshiis kula sameeyeen laakiin qaybta dagaalka waxaad moodaa inuu ku guul daraystay oo wari uu soo gabagabeyn la yahay ninka lagu magacaabo aabiye aad iyo aad baad u mahadsantahay dawadiyal hadan soo dhaadhacno dowlad deegaanka Soomaalida sida la socoteen ba waxa jira toddobaadkii ugu dambeeyay dagaalo ka socday xadka uu dowlad deegaanka Soomaalida kala wadaago gobolka Qoraxay aan ilaahay deegaanada Galmudug hadaba waxa la tilmaamayaa in beelaha aan afka ku ballaarinay daarood ugaasiyadooda iyo cuqaashooda qaar Puntland jooga iyo kuwa kale oo deegaanadaasi ku sugan ba in ay beelaha deegan gobolka Doolo iyo waliba Qoraxay ay ugu baaqayeen nabad taasi oo la tilmaamayo in ay tahay arrin sidoo u sheegay ugaasku mid aan macquul gal ahayn hadaba waxyaabaha ka soo noqday ee ugaaska beesha mid ka mid ah beelaha deega gobolka Qoraxay oo u jawaabay ayaa sheegay arrin lama filaan ah oo ku saabsan dagaalada in dhawaalba ka dhacay deegaanadaas hadaba arintan waxa ka waydiinay saaxiibkay Mahad Mahadow ugaasku muxuu sheegay oo ku eedeeyay baaqiyada isa soo daba dhacay muxuu kaga jawaabay واس إبراهيم واس عبد الله وباشا موسيقى معلم كسوجيرة وباشا هذا وربك وباشا ذا لوجيستة حدود كنا دجن قبل كقرحي وحن أجن هاي مرداء إن ضد وحاي كسوق بن إلى عيا سومالي وحن إبتو جيسن ضد كديجان كه ضد كماركو هرسي بيل بيل سكو دير جيران أو ضش عبا وعسي لينجلي حس عتة تجني كسوق ودك تهذا وجودها سومالي تجمع ذا بلامبل تجسوا أبابله waxay waxyaalo u geysan in fara badan dad badan oo shacab iyo ciidamada dawladda deegaanka Soomaalida halkaa ku sugnaa dhacdadii ugu dambeysay ciidamada liyo booliska loo yaqaan oo xuduudka ku sugnaa oo xeeradooda iska jooga wax dagaalana aan wali soo sheegay de ugaasku aan wax wali wax dagaalana aan qorsheysnay inay iyo wax xul aan ka cabsanin ya xil habeen loo soo daato سيدد إلا الله يتوم ويجادس وده مشروط الشغل لكن إنه هذا سيدد ما ورد كره لو شغل لكن ساكو واسك وركيس وحوش شغل إن الله يتوم إن هالك الجود له كد كواحد دل كهاجي ستي ويتجان وحنا وجود بين جودها الصومالية وحاسنا وحوي وباشا درس كأي لبعض البلاد وباشا مرحان مركا واسك وحوش شغل أيضا صدا أي ته إذا ما دي liyo booliska ay dibka loo geysay meesha bay imaadeen ee dadkii ilaa degana dambiga geysteen way barakeen oo gudaha Soomaaliya u barakeen marka waxay baraha bulshada ama social media ay mariyeen in
ciidamada new booliska loo yaqaan ay u geysteen xasuuq oo ay kufsi ay geysteen hanti ay dhaceen guriyihi ay gubeen ay soo barakiciyeen hadda arinta soomaali geysteen ma geysteen saako uwasku wuxuu qiray in xitaa gabadh foodley uun soo weyn wax ay dhibaato ay u geeyeen dadku wuxuu yiri ayaga cabsi dambiga ay galeen iyo isku duqxeen oo gudaha iska galeen laakiin say ciidamada new booliska hal qof ah oo shakhsi ah gacantooda ma saareen buu yiri ma is dilinba laakiin dadku dambiga maasha galeen markaa Soomaalidu waa ogtahay waa iswada garanaysaa iyo dadku iska qaxeen oo gudaha ay galeen qaxitaankii markuu waxay dhahayeen waana la layay waana la soo barakiciyay kabdhihi baan la kufsaday guriyihi baan la gubay hantidaanadii gaariyaashan waa la qaatay xitaa waxay dhahayeen ariga baalka la jiro baadiyaha joogay waxa lagu gaariya waaweyn xamuul lagu qoranaya waxaas dhan new booliska sameeyay sagay malaha sifay app iyo dambi ay ugu yeelan waxa kale ay baaq u dirsadeen beesha daarood iyo baaq u dirsadeen oo waxay dhahayeen laba beelooda walaalo oo daaroodaanahay anagii beesha ogaadeen iyo beesha mareexan waxa rabnaa bay dhahayeen beelaha kale daaroodka in ayna soo kala dhexgalaan boqorka guud ee beesha daarood boqor burhan yey la hadleen boqorkiina wuxuu si toos ah u soo wacay madaxtooyada dowladda Soomaalida wuxuuna sheegay dadka walaalaha in arinta bal si xal mustuur lagu dhameeyo deegaankuna waxay sheegeen in ay haddan ayagu xaquuqa maqan tahay rag ciidan oo militari oo dowladda deegaanka laga laayay haddana aan laga haynin wax ka soo noqday ama dhiig ah ama raali gelina marka soomaalidu waxay ku maamadaa hash iyada cabaad iyadana geela cuni markaste waasku wuxuu sheegay in ay nimankan dhibka ay geystaan oo ay dadka u geystaan deegaanka kadibna wuxuu yiri ayaga haddana intay dacwad kala horumana ay dhahayaan buu yiri waana la xasuuqaya talo waana la soo gaar waxa kale uu sheegay haddii kahor waxay jireen buu yiri afar nin su'aal hadda halka kaa gaawadiyo su'aal wuxuu sheegay ugaasku inayna marhaba wax heshiis la yiraahdo qolada ayna ka suurogelinin beeshtana waxaan ognahay inay cuqaal leedahay ugaasiya leedahay saraadiin leedahay culimo oo diin leedahay dadkuna ay walaalo yihiin weliba wada degan yihiin marka sababta aynan heshiis uga suurogelinin maxay tahay marka qolada horta wuxuu yiri dadku waxa soomaali waxay ku maadaa dhashi dheragtaada ogol baa dhabarka la saartaa maamaha soomaali baahid malaha ilmihii adii malaha ku ogol iyo dusha lagu wadan karaa qoladan wuxuu yiri markaan idhi dadkan ma qabataan waxay ku dhahayeen su'aasha waa sidooda waa cabtay oo micnaheedu uu yahay dad wax laqay daraaga saxabay dad daraaga soconay oo daroogaysan amarna ma qaadan hayaan waa dadka wax laynay soo wiilashii nimaho oo matalin kartid baan ku nari marka wuxuu yidhi waxay dhaheen buu yidhi xitaa wiilka aabaha uu dhalay oo matalin kara meesha wiilkaaba aabihii xabad beer hoostaga gelin oo matalin karaba marka dadka waxay dhaheen waa dadsaasa ma qaban karno hadda ka hor waxaan ugu dhacday buu yidhi afar nin bay inaga dileen buu yidhi oo ciidanka new booliska ka tirsan arrintii wuxuu way adkaatay ciidamada marka damceen buu inay dadka dhibaato u geystaan annaga xalinay bal nasugaa nadi buu xarunta laga xukumo gobolkan ee qoraxay ee magaalada qabri daaro yaa isku fadhiyaan fadhiisan u dhah soddon nin oo wuxuu yiri halkaas oo siyaasiyiin kuwa ciidanka new booliska ka tirsan kuwa saraakiil ah kuwa uwaasiya culimo macal xildhibaane galmudug ayaa ku jiray buyi ayagoo raggii nala joogaana wuxuu intay hotel degan yihiin wadahadal noo socdo oon afartaa nin bal dhiigoodii si looga xaltabin aan ka hadlayno yay labiyo tobankan dileen buyi labiyo tobankale ka dulbadeen soddonkii oo nala joogay oo annaga aan wuxuu aan soo rinno oona dhex fadhe yay labiyo tobankale soo dileen mudh ay xabad ku dhufteen telefoon baa soo dhacay ma maqashan ha hebel iyo hebel rarka waa dhaman labiyo toban baa dhinta meesha wuxuu markaa kala carar baa ka dhaca nimanka marka dadka shacabkaa markay yaan ka yaabnay marka inay uwaasidii dadkii meesha jooga annaga marta inaan wax la gaarsiiyo xilli wuxuu waan sii qaadnay dowladda ku wareejinay dowladdana meelo kale ka wareejisay yuri nimanka saas nagu sameeyey wuxuu yahay haddadan ba dhiig iyo waxaan ka hayn ma sidabay ku tageen buu yidhi haddana sidan baa nafas kaga qaadan marka wuxuu yidhi anagu haddaan nahay buu yidhi beesha muuse gumcadle oo beesha makaahil haddii aan isaga ogaadeen kamuun hadlin beeshiisa keliya u hadlay marka wuxuu yidhi haddii beesha muuse gumcadle aan nahay anagu wuxuu yidhi waa nala qaban karaa laakiin nimankaas tolkaana wax qabtaan rabnaa buu yidhi oo naga daminta isma damaynan karaan buu dhahay ismana qaban karaan mirdaan way nagu soo xadgudbaan dad bay naga laayaan markay laayaan gudahay kalaan buu yidhi haddana waxay nagu laayaan buu yidhi technical nagu laayaan buu yidhi oo soo kacaan dad shacab ay u imaan ama dad ciidan meel fadhi technical lagu weeriri sababna loo layna ma garanayno dhah mirdaan marka hadda wuxuu dhahay oo uu la hadlay beelaha daarood
وسيدا كوا SSC باي صاوع كورده هاي جرددة وحكلا أول شيء بقر برهان إنه صاوع أي وأصلاً وأهنت الأوجي دبل محلسان برجو حيل أنا وحصل ونقصوا ربع وحدنا عنا جانا نبتجليده ولا جهلي لكن هتطلقي وإني نبتجلي أنا جهله وحكلا أول شيء قلاص ما بيستجسوا يدبي وحوار رحم النبض ما برد طول هاي سيدا لو النبض برد طول هاي بقى وحجيلي علبة كهري لكن نبت كمان هلي سدوش إنه يكدي لنا علبة كهري لكن نبت كمان يسدوش وحجي عدينا وحوصة وقاتة وحلات درام بيلي بالها إننا حوكا سيدي هبير قدرتا باش الدرع لنا حكاد دقن عناقا قوي يوضا وحجي دقال بقصر مال أي نبت ليين مجر طولها وحاس وحاس مين وحجي لأضياش هوضا إيا ضدك ومحلين هيا اسمه بفهمان لمن مريانا اسكات ضدك يسوال الله يامر مركا كل يوم حد يسكرنا ودد ليجا مسلم كقول ربي أونو ملبسين عيو ليجا جوبي إني وحدلنا ساس أمي ربعم وضياش وحلي ليه إني ما كان الله دش مركا ربوع عبتي بولي لا بقى ما كروا أنا جاي حبض مقول فنعيم بولي مركا وحوي دب كاسة أنا هيستا أنا وبيش طلوا بالدارض بقدر صدي مركا عبشر بيش الدارض وحرب ناوي لبى ما دمت إني ما كان أطلع إسكعلي وإسكعلينه ونجح أنا وخرب فنا وحوي أنا وكا أذقنا يولي وإسكعلين كرا because حدينا دان دان سدان وحي حط الله هي وحي عيدا وما عبيالان شعبنا وما عبيالان ما دام عيدا يا شعب انه كل ابيالي انا وحنا هيسنا ابو يريد تضبا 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 تن كون وحدا او اسكري حدان داي كودنا ان جلنا امر وحي لي الا يا غده ولا بابيم لكن ولا تنبن مردا ان خيرنا ورا مرك وحي وا ان لا قبطو يله حد ايغا ايغا وحي يري مردا دبت لو غيست ايغا بردا نغ هورن بي قيلو ودبي ان من كان نغ قبطا اي وانا الحسوق عيدا كان وحي يري ما هو يري عيدا اوغادين كلي اولي صومالي محمد او دم كل ميا ودا او ماشا يوكو سميه مرك عيدا كلا لاي ما هي عيدا اوغادين وارون عيدا اوغادين ما اها لكن وا عيدا مدحتويدا كا مرقاته مدحتويدا وهيركي سوما ها هي مدحتويدا هيركو سدا هيركو نقول ما هي مرك حد الدولت حسن شق محمد قبيل كسو وهوية وأبجل سمارة نبور ملحوين أوجي مارك الله وحده كرم ملحوين أتكت خوفكم ملحويني يسي اسمه صار ما حلك واي وبالأهم لما لما وحين كرب بالأم أو حد ديجان كان نيك ملحظة كأخ وحوية هي درت وحوية هي وحوية هي قيب كم ذا ملدي كردو أديك سنة ملدي كلامك كا. ما أديك سنة يا وحن لو أديك سنة إذا ما النيو بوليس كه هدي أنت أتوقع عيدا ما أديك سكبر أظن أتوقع الله يسوع أيوب محسوبان يا ودي كله سوكم مثل هيا مركب عيدا ما ما أديك سكبر يعني ما كنا ما ذا لبيك طبعا بيمدح بيجوين أو أيدله مركب مسور جلس وان كدري هدنا أنا وحوي وان عبادي مسور جلس مركب لبى ما دوا إني اللي كله داية إني حتى ربعا واسك حوله شعب الله يطهر أنا جهر الله يا لكن أيا عيدا كيسكو عر عرنا اللهين كدمنا ويك عرنا أبو تقارنا هذا ودنا كنا نجوم مره دمان ترى بطاي كدا هو دين ملتيري هذا الجود له هالك الجود له ما تأنجوم سؤاله دولد محسن تي وحي يا قد شو قدر بيقطع كذي صرنا كمان يس هي إثبي محتوى قوي جلتي خلاص كفى هذا ما له وسمي ترابته وحي جورا بحتوي درن لكن هو وصامري واسكو لغة بيتين والله ذكرته نين مرك أسكري هو لبيه تبنا إن هالمال لا قدري سوينه جذو ده حق عمره مرك وحوي لي لبعتها سنة وياهم لكن أنا ومردا وسحمك حكمان كرنا لكن طلقي قيل له أقدر صدقن بره برشة وحوي لعبت أي مرة يليين بويل وحنا حسوق أجادين وحدو جيس إنه نقدك سنة عيدا كان ليو بوليس كلوا يقانو سقبيل لا يسنا أي نقول أقدك سنة يعني أنا وحوي لبك حكم هاي هنجد يعني نقول ودينا كل نجوا حنو باقينا دتك ودت ولا عليها هرت نبتقولي نجوا باقينا لبضة محن كده هاي دتك هديجان كود الدجوين ود الدجان ماش عصي ورول وحويان عادوا بالعرب ونكون في ليه هاي دجان ده سمر بان مري ودت كون ودي وحويان ودت كلو جرسدو أي يعبي وحبي سو ذيهم مركا إن بقرن ساي قلادة ششانة أي قليها عبتويدي دتك دتك لين أي إن القبطان ودتك النواد أي نوديدين كون سكانه ما دام النظام يدولته يهينه إذا ما فرضنا مشكلة شغل إن سحكم أيان يجرون وجب باقينا.